Assalamu alayhi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu kulan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si kasto aad nolosha socotaan ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan ku falanqayn doono xaaladaha ugu dambeeyay waddanka Ethiopia iyo wararka ka soo cusboonaaday maanta dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay waddanka Ethiopia gudahaana marka aan fiirino dagaaladu wali si xawli ayay ku socdaan balse marka hore intaanan muqaalka u guda gelin waxaan idin ka codsanayaa inaad muqaalkan si share garaysaan subscribe-na channel-ka saartaan oo nadiir gelisaan halkana waxaad ka helaysaan wararka ugu dambeeyay oo sida ugu haboon aan idin ku soo turjinay marka la fiiriyo warbaahinta maxalliga ah iyo tan dibadda iyo sheegashooyinka dhinacyada intaba si dhexdhexaad ah oo dhinacna aan la jirin hadaba si aad muqaaladan marka u horeysa iyo xaqooyinka jira u hesho subscribe ayaan ka codsanayna inaad si share garaysa channel-ka, like-na aad noo saarto, barta Facebook-ka sidaas la mid ah. Ayaan kaaga codsanaynaa iyadana intaas inaad ku samayso. Ku soo dhawaada mar kale ta saaxiibayaal barnaamijkan. Qodobada aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah dagaalada iyo waliba heerka ay maanta joogeen iyo guulaha dhinacyadu ay kala sheeganayaan. Waxaa kale oo ka mid noqon doona qodobada aad ku daawan doontaan diyaar garowga dhinacyada kala duwan. Waliba ugu badan deegaanka amxarada oo diyaarinaya dhalinyaradii dagaalka lagu xoojin lahaa. Waxaa kale oo ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan rag Soomaali ah oo ciidamada militariga ka mid ah oo guulo waaweyn dowladda federaalka Ethiopia u soo hoyay marka la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyay sumcad weyna aan bulshada Soomaaliyeed uga soo hoyatay aadna ay warbaahinta Ethiopia iyo TV-yadu bunbunintooda iyo magacyadooda raggaas iyaga ay u sheegsheegayaan halkan. Ayaad kaga bogan doontaan haddii uu rabi raali ka noqdo iyagana generaalada iyo shaqadii ay qabteen iyo waliba sida ay xaaladoodu tahay. Waxaa kale oo halkan aan idinkula wadaagi doonaa Gataja Wrida oo isaguna ka hadlay sheegashada dowladda ee guulaha oo isaguna dhinaciisa guulo waaweyn ee ka sheegay inay gaareen. Waxaa ka mid ah qodobada kale ee halkan aad barnaamijka ku daawan doontaan ardayda jaamacadda Makale wax ka barata waalidiintoodu dibad baxad weynayay maanta waxay ka hor dhigeen jaamacadda jamciyadda aan idhaahdo xafiiska ama safarada qaramada midoobay ee magaalada Addis Ababa xafiiska ay ku leeyihiin ayay ka dhigeen iyadana. Waxaad maqli doontaan waalidiinta iyo codsigii ay halkaasi ka dirayeen barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Hay'adda dacwad sugista ee waddanka Ethiopia waxa ay dacwada ku soo oogtay 62 sarkaal oo ka tirsan xugaga TPLF waxa hoggaaminaya Debretsion Gabramakaayil oo ah madaxweynaha deegaanka Tigrayga xilligii uu dagaalku bilowday ahaa iyo Gataja Wrida oo ah afayeenka TPLF iyo mas-uuliyiin kale oo ayaa ka mid ah dambiyadii lagu soo eedeeyay ayaan iyadana idin la wadaagi doonaa iyo waxyaabaha loo haysto inta uu barnaamijku hawada ku jira haddii uu rabi raali ka noqdo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo la xiriira xaaladihii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia. Aan ku bilownay dowladda federaalka ee Ethiopia laanteeda dacwad sugista ayaa waxa ay dambiyo argagixisanimo iyo waliba sidoo kaleeto in ciidamada militariga ay weerar ku qaadeen dowlad dhisan inay dumiyaan ay ku talagaleen iyo sidoo kaleeto in ay qabteen doorasho sharci darro oo dastuurka baalmarsan ku soo eedeeyeen xogaga TPLF. 62 sarkaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya TPLF ayaa ka soo muuqday liiska ay maanta soo gudbiyeen waxaana liiskan hoggaaminayay Gataja Wrida oo ah afayeenka TPLF iyo sidoo kaleeto madaxweynaha deegaanka Tigrayga Debretsion Gabramakaayil oo isaguna dembiyadaasi dadka loo haysta ka mid noqday. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiin kaleeto waxayna dowladda federaalka sheegaysaa in 62 mas-uul ay cadaaladda horkeeni doonto waxna laga qaban doono dembiyadii ay ka galeen guud ahaan waddanka Ethiopia sida ay laantani sheegtay. Waxay sidoo kale ta sheegeen inaan cidna loogaga harinin dembiyada ay waddanka Ethiopia ka galeen iyagoo sheegay in taasi ay qasab tahay waajibna tahay dastuuri ah in cid kasta oo xadgudub ku sameysa sharciga waddanka Ethiopia qalqalna gelisa nabadda iyo cadaaladda iyo kala dambeynta waddanka shaqo laga qaban doono.
رئيس الوزراء جمهورية فدرالكا إثيوبيا هبي أحمد علي أيام ما أنت كلن كلبضة كن يصدح يتبن كميزانية ديسة لغو قيمين يوحا ولي شيء قوله يسا وزير هذا وحا يكهد لين أرمك لدوان أو لحريرا حالده يقدم بيي إيدالكا إيا حيصد كالو سنة قبل الله وقويه ودنك إثيوبيا إيدي يديغان كعنفرت يدق الله أدحية دولد فدرالكا هو أنت تاغيريسا أما أمحارضا يهو أنت تاغيري سايا سيدو كالاتو حوغاق تي بي ألاف وحايشيغينا إن وحيابها هادا سعودا إيا قاب كيلوغا بحلها إن كستا وايسان مناسبة هين مادامو إن ولي ورباهين تلو داقينينا نحوغاها سيياغا إيا قولها وزيراد وحابيها سيدا خاسكا وهاد لين وارما سيراد ووضن كودي كجرين إنان هالكان كاقهاد للاكين كولان كاسي أيا الله ياشي قيمين أيانا قولها وزيراد دامان تدحبين كستا شقادة لغو سميي وزاردها ugu niqaashka badnaana wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga ayaa kamid aha oo shaqooyinkooda iyo waxaabihii arrimahaasi u qabsomay la iska wareystay sida aan xogo hoose ku helayno dhinaca kale tana dawladda federaalka ee Ethiopia kadib markii wasiirka aan idhaahda koobaad ee xukuumadda Ethiopia Abiy Ahmed Ali shirkaas uu kasoo baxay ayay isagii golihiisa wasiiradu waxa ay geedo ku talaaleen goobo kala duwan oo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia gedahan iyo goobaha cagaaran ee ay talaalada iyo dhirbeerista ka wadeen ayaa waxaa loo fasirtay ismoogaysiin iyo ismashquulin la xiriirta in aysan dan weyn ka lahayn dagaalka ka socda wadanka Ethiopia aynana wax weyn ba u arkin arrimahaasi ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia ayaa iyaguna dhankooda maalmihii ugu dambeeyay diyaar garow aad u badan ku jiray taasi oo ay ku doonayaan in xogaga TPLF hadii ay ooda soo jabsadaan oo meelaha ay hadda joogaan soo dhaafaan in dagaalkii la iskaga dhicin lahaa sameeyaan dagaalada gobolka Waqooyi amaba Tigrayga maanta ka dhacay oo ka dhacay deegaanka ku hareereysan deegaanka Almata ayna ugu horeeyso magaalada Qobo ama deegaanka la yiraahdo Qobo ayaa waxa markii hore to dagaal xoogan uu ku dhaxmaray xogaga TPLF iyo ciidamada amxaarada iyo kuwa military oo taageeraya waxana halkaasii dhamaanba quriyihii ay wateen ka qararay dagaalkana jab weyn loogu geystay ciidamadii dawladda federaalka Ethiopia iyo amxaaradii wada socday sida ay TPLF sheeganayso ama uu sheegay Gatajo Rida balse waxa markii dambe halkaasii soo galay ciidamo ay kala hoggaaminayeen laba wiil oo dhalinyaro Soomaaliya oo ciidamada militariga wadanka Ethiopia kamid ah kuwaasi oo ugu dambeyn deegaano tiro badan ka qabsaday TPLF waxayna wararka qaarkood sheegayaan in goobo kale to ama aaga kale to TPLF dagaalka kaga jirtay ay ka baxaan kadib markii ay maqleen in la daba maray oo gudaha magaalada Almata loo sii galayo dagaalkuna uu gadaashoodaba ka socdo xogaga TPLF oo gacanta sare mar iyagu yeelanaya mar dawladda federaalku yeelanaysa ayay labada dhinac mid walba waxa uu sheegayaa inay guulo waaweyn sheegteen dawladda federaalku waxay sheegtay inay jab weyn nimankaasi gaarsiisay ayna hoob tiro badan ka furatay ilaa iyo haddana ayna say mar dambe ku jimicsadaan ay adkaan karto dhanka kale tagta jawrida oo ah fayeenka xisbiga TPLF ama kooxda TPLF oo sidoo kale tan ah xubin firfircoon oo kamid ah TPLF ayaa waxa uu sheegay in saldhigii ugu weynaa uguna xoog badanaa ee ay iska difaacayeen Ethiopia amaba Abiy Ahmed iyo maamulkiisu ay ku guuleysteen inay qabsadaan wixii hadda ka dambeeyayna cid celin doonta aysan gabi ahaanba jirin sida uu Gatajo Rida Dimitri Wayana uu sheegay sidoo kale toogga Gatajo Rida ayaa waxa uu sheegay in wararka la sheegayo inay dad xasuuqeen gabi ahaanba uusan waxba ka jirin dagaaladuna ay sii socon doonaan inta dhulkooda ay ka xoreysanayaan dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya Ethiopia oo sheegaya amaba ka hadlaya kala sheegashooyinka dhinacyada iyo waliba dagaaladii u dambeeyay maalmihii u dambeeyay socday waxa ay sheegayaan in dawladda federaalka Ethiopia aysan dagaalka si toos ah ugu jirin hadii ay TPLF dagaalka goobahooda ama deegaanadooda ay iyagii amxaar isku haystaan inay ka soo gudbaan isku dayaan amaba ay dhibaato kale to qayb kamid ah Ethiopia ama shacabka kale to u geystaan inay dawladda federaalka markaasii dagaalka toos u gali doonto cir iyo dhulna ay ka weerari doonto laakiin waxaa jira dad qaba in dawladda federaalka waxaasi ay jimatoorasho ka tahay awood badan aysan meesha ku haynin nimankana sidii ay isoga dhiciyaan ay adag tahay
ciidamada ay hoggaaminayaan dhalinyaradan Soomaalida ayaa gudaha qoobaha u galay iyagoo laba dhinac intay ka soo galeen dhammaanba TPLF ay ragax siiyeen ayna halkaasi isaga carareen waxayna wararku sheegayaan in ay socdaan diyaar garow xoogan way doonayaan inay mar kale to dagaalkan dib ugu soo rogaal celiyaan nimankan dhalinyarada ee Soomaalida ayaa si weyn looga hadalaya warbaahinta waddanka Ethiopia waxana ay dadka qaar kood leeyihiin waliba Ethiopianku inkasta oo Soomaalida ay limin badan loo ogoleyn laakiin ay sheegayaan in TPLF loo helay rag iska dhicin kara ayna dhammaan amxaarada iyo waliba saraakiisha kale ee Itoobiyaanka ciidamada militariga ay hoggaaminayeen waxba qaban waayeen laakiin wiilashaasi ay si dhib yar arintaas ugu guuleysteen tusaale kale arintaasi waxay noqonaysaa isku dir bulshada ama Soomaalida iyo Tigreega oo dhawaan hadii nimankani ay awood la soo baxaan in cadaawad Soomaalida loo abuurayo ama laynoo abuurayaba ay noqon kartaa laakiin ragasi dhalinyaradii kulay guulbayd geyiga Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida iyo waddanka Ethiopia militarygoodaba u soo hoyeen ma aha new police nimankaasi waa ciidamo military ah oo saraakiil ah oo hoggaamiyaal military ah oo laba wiilo Soomaaliya dhinaca kale to hadii aan fiirino deegaanka Canfarta waxa wali ka socda dagaalada iskaga hor imanayaan dhinacyadu dawladda federaalka Ethiopia guulo waaweyn ayay halkaas ka sheegatay maxamed xuseen oo ka mid ah hay'adda xuquuqul insaanka ee waddanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in dad shacab oo tiro badan halkaas lagu laayay dhibaatooyin kala duwan ay soo gaarsiye dadka rayidka ayay sheegeen inay xoog ku leeyahayaan ayna xoog kaga yeersinayaan waxyaabaha ayna dadku diyaar u ahayn waxa kale oo uu sheegay ninkaasi in cid kasta oo dhibaatooyinkaasi ka shaqeysa meel kasta oo ay aadaan laga shaqeyn doono sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen laakiin gataajo rida iyo mas'uuliyiin kale oo TPLF oo ay beeniyeen wararkaas iyaga waxayna sheegeen in iyagu shacab la dagaalamaynin ee ay maamulka Abiy Ahmed la dagaalamayaan sida ay hadalka u dhigan dagaaladuna waxa ay deegaanka Canfarta ahaayeen kuwo la isku faraxshay oo dagaalo xoog badan halkaas ay ka socdeen inkasta oo dad ka mid ah goob joogayaasha oo warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Ethiopia la hadlay ay sheegeen in TPLF deegaanka tiro badan laga qabsaday dhinaca deegaanka Canfarta laakiin haddana TPLF waxay sheegaysaa in ay iyadana guulo waaweyn ka soo hoyeen laakiin waxa hubaal ah in dhinacyadu ay ismari la yihiin ilaa iyo haddana la isku hor fadhiyo goobo kala duwan dagaaladuna ay yihiin kuwo rogaal celisa oo marba dhinac lala kacayo hawshuna wali way adag tahay TPLF waxaad moodaa inay wali awood leeyihiin dawladda federaalka dadka arrimaha siyaasadda inay waliba dhinaca dawladda u janjeera waxay leeyihiin wali Ethiopia seefta galka kala ma ayna bixine hal laga warsugo waxa ay sameeyaan iyo talaabada ay qaadaan intaba waa sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya warbaahinta gudaha waddanka Ethiopia wax badan lagama xaqiiqsan karo sababtuna waxay tahay wararkoodu inta badan dhexdhexaad ma aha sidaan horeba idin ku sheegay oo waxay kala teegeerayaan dhinacyada waxaad arkaysaa warbaahin way madax banaanta lagu leeyahay oo TPLF dhinacooda aad ugu janjeerta wararka TPLF iyo guulahoodana boomboonineysa warbaahin kale oo way madax banaanta la leeyahay waxaad arkaysaa aad u boomboonineysa wararka amxaarada la xiriira iyo guulo ay sheeganayaan inay gaareen kuwa waxaad arkaysaa guud ahaan dagaalkan boomboonineya oo lagu leeyahay way madax banaan yihiin markaasi kuwa maamuladuna ama iyagu gacanta ku hayeen way ka sii daraan karaan waxay taasi ku tusinaysaa in wararka inta u badan ee Ethiopia laga helo cid kasta waxay doonayaan in sheegtay ay yihiin warar aan dhammaantood la xaqiijin karin laguna kalsoonaan karin marka la fiiriyo in dhinacyo guulo kala sheegtay ay yihiin laakiin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dhinacyada oo wakaaladaha wararka caalamiga la hadlay ayaa iyaguna sheegashooyinkan xoojinaya inkasta oo arintaasi aan iyada lafteeda sida ay warbaahinta maxalliga AFP iyo wakaaladda wararka ee Reuters iyo waliba AP intuba Al Jazeera lafteeda televisionka warbaahinta warbixinta kala duwan u baahiyay wuxuu sheegay inuu arrimahaas isagu iyagu ayna si toos ah sheegashooyinka u xaqiijin karin laakiin ay sheegashadaasi jirto dhinaca kale to waalidiinta ay caruurtoodu ku jiraan jaamacadda Makale ee caasimadda deegaanka Tigreega ayaa waxa ay ku dibad baxeen xafiiska qaramada midoobay ee caasimadda Addis Ababa waxayna waalidiintu codsanayaan in caruurtoodii ay
حريات هلان هل كان اللوغة سوبت باديو معلوشة يدباتوين ككل دوان ديغان كتغريق ويسيحو غيسانيا بقلال كن ايا براكعيا كوكالتوه ايا دباتوين ايا معلول هايستان إلا صدح بقول يوكونتون كن ايا لشيغ يعني معلول دمانيا يعني انكا سو ولي دولد اي بينينيسو وحا استاغي سيدا هيدعا WFB اي شاكتي غرقار كي هل كاسي لغينا يساوبا لحريرا ان بابورتي غرقار كودي أي labadii dhinac midna ka magangeli weydo axaddi kan hore idin ku sheegay ahayd in caasimada canfarta baabuur ku sii jeeday waa caasimada oo samare ay halkaasii TPLF dhibaatooyin ku gaarsiisay sida dawladda federaalka ay ku eedeysay laakiin TPLF ayaa dhankooda sheegay inayna wax dan iyaga ugu jirin baabuurtan iyo waxa ay wadaan iyo waliba halka ay u socdaan dadka deegaanka Tigreega wali waxay iyaga dhankooda taageersan yihiin xoogagooda waxaana socda diyaar garow iyo ettebin badan oo gadaal ay ka soo riixayaan deegaanka amxaarada waxa isna la qorayaa ciidamo aad u tiro badan oo dhalinyaro la doonayo in ciidamadooda gaarka ay ku xoojiyaan laakiin wax badan uma qaban doonaan sababtoo ah kuwii tababarka sanadaha qabay ayaa ilaa iyo hadda waxba u qaban la dawladda federaalka Ethiopiana waxay maanta soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo tababar ku jira oo military ah waxayna warar ku sheegayaan in ciidamo aad u badan oo dhalinyaro cusub ah ay dawladda federaalka qoreyso militaryna la rabaa in laga dhigo diyaar garowga ugu badan ee xukuumadda Abiy Ahmed hadda ay bixinayso waxay tahay in militarygan EBRDF ay horey u sameysatay ay isbeddel weyn ku sameeyaan oo dhalin rogaan dad yar ay khibrad ka helaan ma ogeyn malaayiin ama kumanaan dhalinyaro ana ay dib u qortaan oo ciidan military oo nadiif ah oo iyaga fikirkooda iyo ideolojiyada ay wataan ku soo baxay ay sameeyaan ayaa iyadana la sheegayaa in ay jirto ayna dadaal xoogan arintaasi ku bixinayaan deegaanka kala duwan ayaa ciidanka laga qoraya cid kasto ciidan rabtana waa la qoraya gudahan daawadayaal intaanan soo gabagabeyn hadaan idin soo koobo waxaabaha ugu waaweynaa waa guulaha dhinacyadu kala sheegteen iyo in hadba mar dhinac lala kacayo dawladda federaalka oo sidoo kale to ka hadashay xaaladaha guud iyo golaha wasiirada kulankooda maanta iyo deegaanka amxaarada diyaar garow dhinaca ciidamada military uu ka socdo sidoo kale to gelinkii hore ee maanta ilaa shalay deegaanada ay TPLF qabsadeen oo qaar ka mid ah dib looga qabsaday maanta iyo deegaanka canfarta oo dagaalku uu sidii hore ka qabow yahay maanta marka la fiiriyo wixii maalmihii la soo dhaafay dhacay dadka qaarkood baa u aaneynaya in TPLF jab uu soo gaaray maamulka deegaanka canfartu aad ayay u qaylinayaan warbaahinta ayay ka hadlayaan qoraallo kala duwan ayayna wadaan waxayna leeyihiin waana la dhibaatooyo deegaankanagii ayaa la qabsaday maamulkeena way ka soo carreen halkaasi iyo ciidamada ay militariga Ethiopia ay qorayaan haddaba wararkaasi waa dhammaan waxaabihii aan ka soo dheegnay warbaahinta maxalliga ah kuwa dhinacyada ishaya iyo sidoo kale to warbaahinta caalamiga ee dibadda intaba waxaabihii aan ka soo dheegnay amaba aan guud ahaan idin ka soo durjinay kadib marka aan halkaasi waxaabihii ay warbaahinta ku qortay isha soo marinay ayay kuwaasi ahaayeen tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo wada joogis iyo in aadna sii dhiirigelisaan xogahana insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaad xogaha xaqiiqaa halkan ka dheehataan tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.